guddiga baaraha qaranka Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa ugu baaqeen dadweynaha Soomaaliyeed in ay u gurmadaan dadka abaaruhu ay saameeyeen sida warbixinta warka ay noogu faahfaahinaysay wariyaha magaalada Muqdisho Zainab Maxamed Aden abaaraha oo saameeyay deegaanka badan oo kamid ah dalka ayaa maalmihii dambe waxa socday kulamo isdaba joog ah kuwa oo looga hadlay abaarahaasi kulan ay maanta isugu yimaadeen gudiga gurmadka abaaraha xubna ka tirsan ayaa waxa ay kaga hadleen arimo ku saabsan abaarahaasi xogeyaha joogtada ee wasaaradda arimaha gudaha Yaxye Cali Ibraahin ahna xubin ka tirsan gudiga gurmadka abaaraha ayaa sheegay in deegaanada Soomaaliya ay wada saameeyeen abaarahaasi u tashanayn cid kale deeq cid kale oo Ilaahay ahayn oo laga sugaa ma jirto ilaahay baa dadkan ka qaadi kara dhibka haysto abaarta saf marka waxaan u aragnaa inaan si wada jir ah aan dadka aad uga dhimi karno cabashadooda ilaa iyo xad inta aysan meel xun aysan gaarin waxaa lagu tilmaamaa taariikhda intii la og yahay sanadkan wixii ka dhacay iyo sanadkii dabeecadda sanadka la soo dhaafay geeska afrika intii la xasuusto inay tahay kuwa ugu darnay oo saameynta ugu adag lahay dabcan dal colaad kale ka jirto oo dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan waa dareemi karnaa waxa ay arrintan ku yeelan karto kayd malaha soomaaliya ay uga hortagto arrintan hay-adihii arrimahaas loogu talagalana awood uma laha inay qorshe fog ka samaystaan inay ka hortagaan waxa dhici doono abaaraha soomaaliya soomaaliya ka dhac wayso noqnoqdaan kuwa dadku gara waayaanna maaha laakiin tabardarraa jirto maanta waxaan maraynaa ka jawaabis caqabada jiro ka jawaabis ka dabatag dhibaato dhacday dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha maamulka koonfur galbeed cabdiraxmaan sate ahna xubin ka mid ah gudiga gurmadka abaaraha ayaa shaaciyey in ay gacanta ku hayaan lacag gaaraysa $150,000 oo dollar ah taa oo ay ka arooriyeen inta badan musharixiinta waxa uuna xusay in ay jirto $100,000 oo dollar oo ay ka codsadeen dowladda soomaaliya ilaa hadda lacag ururin ayaan ka bilownay oo inaan taarget gareyno dadka musharaxiinta oo hadda rabaa dalka inay xukumaan waa u sheegnay dalka ay rabaa inay xukumaan dad dhimanayo ayaa dad dhimanayay rabaa inay xukumaan dadka si marka dadka dhimanaya loo badbaadiyo si ay u helaan dad ay xukumaan ayaan waxaan u sheegnay inay maartay ay wax bixiyaan oo ay dadku kaalmeeyaan sidaas darteed habadnaato ha yaraato dadku qaab intii dadkii aan u tagnay musharaxiintii aan u tagnay qayb badan waxba ay soo dhiibeen ilaa ay hadda guddiga lacag aad aan u badnayn oo ilaa ay $150,000 oo dollar gaaraysa ayay aruuriyeen lacagtaasina maalmaha ugu dhow uu soo socda waxay gaari doontaa meelihii loogu talagalay oo dhibaatadu meelaha dhibaatadu ay ka jirtay gaari doontaa guddiga qoonda uu samayn doonaa sidoo kale waxaa jira oo aan la fariisanay dowladda federaalka insha allah waxaan u gudbinay codsi ah in lacag ilaa $1,000,000 oo dollar ay deeqaan insha allah ayagana jawaabaan ka sugeynaa weli jawaab rasmi ah kama helin Zainab Maxamed Aden Somali Cable magaalada Muqdisho